slaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxad iyo wanaag baan idiin rajeynayaa walalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan waa maxay sabab tahay halis ugu noqdeen biyaha raggu dumarka sababtahay halis ugu noqdeen maxay tahay saddex sababood ayaa mararka qaar la soo qaataa inay khatar ku yihiin biyaha ninku inay ku dhacaan minka ama marinka dhalmada ama galmada ee haweenayda oo ay khatar ku yihiin saddexda sababood ayaynu sheegaynaa halistaahee dumarku ay halisu yihiin marka koobaad waa haddii biyaha haweeneydu aanay iska baadhin marka la guursado oo markaas guur marka guurka la gala ninka inay baadho xanuunada galmada lagu kala qaado haddii uu qabo biyaha ninkaasi haweeneyda halis bay ku yihiin waxay qaadsiinayaan xanuuno waa sababta koobaad eela underlin gareeyo ama la hyhlit gareeyo ama runtii la xuso ee dhakhaatiirtu ay taabtaan marka maxaa muhiima marka gabadhay aada nin guursanayso fallan biyihiisa iska baadh biyihiisa iska baadh waa maxay caafimaadkiisa iska baadh haddii kale halis bay biyahaasi kugu yihiin waa dhibca sunahoo kugu dhacaya waa marka labaad haweeneyda inay uur ku sameeyaan mararka qaar waxaa jira haweenaydu aanay uurka u diyaarsanaynba jir ahaan aanay u diyaarsanayn caafimaad ahaan aanay u diyaarsanayn iyada qudheedii markaas uur inay qaato khatar ay ku tahy oo uurka hadday qaato iyaduna ay ku tagi karto ilmaha caloosha galaan a ku tagi karo marka aanay uurka u diyaarsanaynna biyaha ninku haweenayda khatar bay ku yihiin caafimaadkeeda oo uurkaasay ku sababay amaay ku sababi karaan oo ay ku keeni karaan xaaladda saddexaad ee biyaha raggu ay halis ugu yihiin dumarka waxa weeyaan in haweenayda xubinkeeda taranku u ku nafaqaysto uu ku bararo oo uu ku naaxo oo uu ku markaas nafaqo badan ka helo oo uu barto biyahaa ku dhacaya bakteeriyooyin baa jira goobtaas oo biyaha taranka marka ninkuu ku dhaco xubinka taranku la qabsado oo uu ku dabco oo markay biyahaas ku dhacaan ay ku raaxaysato hadaba haddii laga joojiya maxaa dhacaya ha dhowto ama haweenaydii waa la furay oo warqad baa la siiyey way ka tagtay ninkii ama ninkii dee waaba ka tegay oo tiisii baa timi oo ninkii waa iskaga tegay maxaa ku dhacaya inta badan haweenaydaasi waxay isku aragtaa cuncun xubinkeedii taranka wixiibuu u baahan yahay biyihiibuu u baahan yahay marka iyadana haddii xubinka taranka haweenaydu ay biyahaas u barto waxa wanaagsan inaan laga joojin haddii ninka ay kala tagaan in nin kale ay horu guursato haddii ninkeedu la joogo safar dheer ay kala galaan oo markaas uu safar kaga maqan yahayna fadlan inuu yimaado maadaama oo laqabatinka ay la qabatintay ay hadhowto haddii aanay imaan fiican lahayn awood imaanyadoo weyn aanay lahayn alla kacabsi iyo taqwadi aanay ku jirin ay samayn karto wax meeshii u qooyaba inay raadsato oo xumaanay ku dhacdo markaas ninku waa inaanu ka raagin haweenayda oo uula yimaado si uu gogshadaa gogosha ee haweenada ay ku raaxaysanaysa uu helo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu